Dr. Hassan Umar Mahad Alleh, Rector ka cusub ee jaamacadda Umada ayaa si rasmi ah ula wareegay xilkaasi iyadoo munaasabada uu kula wareegay lagu qabtay magaalada Muqdisho. Dr. Maxamed Ahmed Jimcaale, dib u soo nooleeyihii jaamacadda Umada kadib burburkii dalka, ayaa baneeyay xafiiska kadib xilka qaadistii iyo magacaabistii uu sameeyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, isagoo xilka ku wareejiyay rektorka cusub ee jaamacadda. Dugsi hoose dhexe sare ilaa jaamacad ilaa PhD aan ka sameeyey jeebka ummadda Soomaaliyeed ayaan ka sameeyey. Dalku markuu dumay waxaan u haajiray dalka Kanada. 4 caruur ah ayaa joogtay 4-3 markii ay jaamacadda ka baxday Aqsuura. 2 waa ka baxday, midna waa soo galay, midna high school soo galay. Yaan habeen habeenada kamida waxaan xisaabiyay naftayda. Wartahu haddii dawladu aysan jiri lahayn maxaad ahaan lahayd caawa? Haddana wax bartay PhD holdera ummaddu ma taqaanaa ee karaamayso, yaa kaa dhigay? Intaas yaa ku siiyey. Waxaa ii soo baxday xisaabtankii naftayda aan la xisaabtamayay, haddii aan waxbarasho bablibu aysan jiri lahayn inaanan waxba noqdeen. Taasaa ii soo baxday. Isla xisaabtankaygii waxaa ka soo baxday waxbarasho bubliga haddaysan jiri lahayn aanugu waxba noqdeen. Waxaan garabsaday ummadda Soomaaliyeed markaa inay dayn igu leedahay, dayn in laygu leeyahay, lana soo gaaray waqtigii dayntaas inta aan ka bixi karo aan ka bixiyo. Haddii kale qaybtii daynta laygu lahaa ummaddu ilaa qiyaamaha waad igu lahaanaysaa. Anigoo taa garawsan ayaan ka fikiray marka xaggee baad u malaynaysaa inaad dayntaa ka magi karto. Waxaa igu soo dhacday sool ma aasaasi kartid, bal jaamacaddii ummaddu adigu aad taqaanay waa duugan tahay, ma isku dayi kartaa inaad ka soo saarto xabaash? Munaasabadda xil wareejinta ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay dowladda iyo bahda waxbarashada. Wasiirka qorsheynta xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiintii ka hadashay munaasabadda xil wareejinta. Sidoo kale rektorka cusub ee jaamacadda Umada ayaa sheegay inuu dardargelin doono howlaha jaamacadda. Anigu waxaan ku dadaalaa, aad ugu dadaalaa inaan gareedka lagu soo galo jaamacadda adkeeyo, inaan adkeeyo. Ha isdhihina marki la adkeeyo arda badan ma helaysiin, markaasaad arda badnaanaysiin. Waayo waxay ogaanayaan jaamacadda Muqdisho ninka qofki gala inuu yahay qof ka aqoon badan kuwa gala jaamacadaha xaafadaha ku yaal. Midda kale waxaan fiirinaynaa miisaaniyadda jaamacadda. Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed waa inay lahaataa dhaqaale ay ku fuliso manaahijteeda. Jaamacad kasta adduunka tag, jaamacad aan haysan dhaqaale ay ku fuliso manaahijta iyadu ay dhigayso. Wasiirka waxbarashada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa qiray horumarka ay ku tilaabsatay jaamacadda, isagoo u mahadceliyey rektorkii hore soona dhaweeyey rektorka cusub ee jaamacadda. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inaan xafladdan ka soo qayb galno oo xilka lagula kala wareegayo rektorkii hore ee jaamacadda Professor Jimcaale iyo rektorka cusub Professor Mahadale. Professor Jimcaale, waa u mahadcelinaynaa hawshii ballaarnayd uu soo qabtay jaamacadda taariikhdeeda oo 70 guuradeedii aan maalin dhaweyd aan xusnay. Jaamacaddeen ogeyn oo ummadda Soomaaliyeed 14 kulliyadood iyo 10 kun ardayda dhiganaysay, kulliyadii sayniska 200 macallin oo talyaani ah ay imanayeen, kulliyad walba hormuudkeeda Soomaali yahay, hormuudka ninka ku xiga oo coordinator la dhihi jiray talyaani la yahay, oo guddi farsamo leh comitati technical lahaa, oo waxaasoo lacag ku bixisay in hadda lasoo nooleeyo, waxa weeye waa arrin baalki maxalla kolley niyaddan u dhisnay waa ku garab taagannaa niri. Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo la aasaasay barisamaadkii ayaa ah jaamacadda ay ka soo aflixeen kumanaan Soomaali ah oo si bilaash ah wax ugu soo bartay, maadaama ay ahayd jaamacad public ah oo ay dowladdu maamusho.
waxana ay ka mid noqotay jaamacadihii ku burburay dalka balse wixii ka dambeeyay 2012kii waxa uu istaagay dib u soo noolaynteeda rektorkii hore ee jaamacadda maxamed axmed jimcaale oo maanta si rasmi ah xafiiska u baneeyay zakari axmed muuse tv ga shabelle muqdisho premier wallet waa application cusub oo uu ku keenay premier bank faa'iidooyinka premier wallet waxaa ka mid ah waad iska diiwaan gelin kartaa adigoo jooga goobtaada dadka aan account ku lahayn bankiga premier waa ay iska diiwaan gelin karaan premier wallet dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa lacagaha waxbarashada caafimaadka korontada ayaad ku bixin kartaa lacag ayaad u diri kartaa qof kale laguguna soo diri karaa si fudud account-kaaga iyo mastercard-kaaga premier bank ayaad ku xiri kartaa kana maamulan kartaa lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaara oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda inta ay in ka badanba ka hel abka premier wallet oo kala soo deg hadda play store-ka ama app store-ka premier wallet